filsayaal meel kastoo isiin rogdaan. Haddana qadka telefoonka ee waddanka Sweden wali haddana si toose ninka jare Cabdulqaadir Axmed Oolanka soo jiifsagaray oo ah afhayeenka golaha jaaliyadda Koonfurta Soomaaliya ee ku nool waddankaasi Sweden. Afhayeen Cabdulqaadir Sagaaray wali ku wareysan doona si aan aragayn jaaliyadda Deputy Wasiir Abbas Raaji iyo waliba magacaabista guddoomiyaha gobolka Bay. Markan koreeyta Cabdulqaadir Edyadan faraxsan in aad wareysi kirwadana aka dawaa TV gaadka shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marka lamaad walaaniin qor maasay dareenka jaaliyadda ee Sweden kanool. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Caalamiin was salaatu was salaam ala Rasuulillaah. Hooliisin haytan oo ay hoolfuntii mujtamac badan aan baahayn waqtiga gudaha tan gaasi ku sababsi waan walan baahayn oo mujtamac kor qaado hadii si aad ila aad codka shacabka oo Koonfur Galbeed ee gudaha Soomaaliya. Runtii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala adoomigu si abuuray maynan abuuray si xurriyad ah iyo noolan iyo ikhtiyaar iyo dhagadan iyo walaalada wali awaamirta Ilaahay fuliyam danoojo oo aasaasiyaadka ah oo diidkiina masuulsadan runtii geeridaas naxdinta leh dad badanna taabatay Ilaahayna naaris ehelbii qaraabada si xaasiin Ilaahay macna ku sabar si runtii drift yar ee Ingiriiska dhaawac oo runtii xoog badan oo xataa qarnimada Soomaali dhaawacaas waayo generation kasta oo baxo haddii la dilo sabab laan la dilo yaani maybo mustaqbalka waddanku mahay in dadku malan qobadan ah runtii taas macnaha ta Soomaalida maybo ka eeta jab laakiin xasuuq siyaasi ah ayaa ka dareen dadku oo runtii Koonfurta Soomaalida degow aasaasatan dadku oo ka abtay sidoo digir mirafno dhaqaaliyan ijtimaaciyan iyo shakhsi ahaan yani macna geeridii Cabdalla Deer oo ka taabadaas markasta geeridii geeri kare ka xusuusiyaas Dr. Cabdirashiid oo la dilay jari yani lankasta oo dalku dhaladi oo iska geeri uu soo beddel oo way tiri marka aan ku runti aan ku runti oo dad iyo macna ku gudaanu naxariis dore ee sheenas waana burbur siyaasadeed ee dhaqaale oo dadka Soomaalida naftii xaq ku walaal doon adoo mahasan mudane sagaalay saada la socota Cabbaas Cabdullaahi Sidaaji hal xab yaka dhiidi madaga lagu toogidi iyo awalaba isrooga goob ammaan ah oo madaxtooyada Soomaaliya ah lanka hanti dhowrka ahna wali la sheegay in uu saabta ka hor aan jabi sababta ay wasiirka walaha guud hantida dowladda uu si mas'uul ku ahay lankuna hanti dowladeed iyo xog ka haysanari marka markii aad fiirida hata cadeymaha habaahay hadii arantoon lanki falkaasaha abaaburi dowladda tallaabada ku qaadna may waajibka ahayd dadkii Cabbaas Sidaaji afting and high yaani dadku Soomaalandeeska marmar marka fiirsato ama garleeyna ka galaas barke yaani Soomaalnimada wala la sheego oo kam ku jirta dad badan oo dhukan dhaladi oo mujtamac aan faallaha ayaa lagu maaday la dilay barke yaani way hindaday marka arintu runtii si wala dheem madal fiirado lan oo baar iyo weyd oo la ogi oo calaamad dowladeed weyn oo dowladdu ku tirsan oo shiliili ah baa iyo weyn in la toogado yani maayo ka tusaasi arantaas yani shakada badan oo la sheegay iyo markhaati magadaas waan runtii dadku dhulka aan dalad inay arantaas iyadu gaasha madan marar badan ku la hadalay dayacnaanta siyaasadda iyo dayacnaanta oo yani oo shakhsiyeed oo dadku saaran ee arantaasna waa arin runtii abuura si jawi oo ku gudbi si jawi Soomaalnimada dowladdu yani dadku hadii aan ku digtoonaana dhibaatooyinka dadku markasta dhigeen sida u jidhabla ka dilow oo lankasta oo amis ara lahayd waddanka ama walaalkii siyaadiye arantaas runtii bayba nagadaas disaster oo bin aadanimada hasa dhaawacaas dadka dhulkan dhaawday haddii arantu caddaato waa la qoblalaay waa ini oo kooya aran oo isgaashaan quraysi arantu lagu qorsheedo in la abuuro waay arantaa sheegdi fiiri jiif sagaaray gobolka Banaadir shacabka ka nool boqolkiiba konton iyo ka badan shacabka Koonfurta Soomaaliya ku jeedi waaye gobolka Shabeellaha Hoose digmada Marka lambar konton dadkii deganaay asalka ahay arag ahayta dagaalka ka socda dawladdi Soomaaliya ka fiirsaday dawladdi hordhaangan jirtayna ilaa afgooy ilaa idaafad ilaa iyo nay baraawe tan oo wali waha awooddu ciidanka dawladdu ka haysato waaye marka ma eeta talaabada oo dawladdu hadda farmaajo is madaxweynaha ku ay loogu baahanyay dadkaasi masaakiinta oo labaatan dhowr sano la haysato
runtii dad ajnabi ah arma u soomaada dhun dulaaliya ma goreena leebuub leero war after war dagaalkii kudib dagaal yani un xukuumadda militariga leenana tusaa in la burburiyo mahayna dad dul ballaarsi boob dac dil gumaad weeriyo ku dambooy arantan arma u soomaalnimada la kagabado dadka oo uu ka dhalay dad oo yani oo eed runtii principia nadaamkan hadda oo lada daboolahayo koonfur galbeed walaamaley muqdhex muuqda runti abuuro jawi dal kumlaka badbaadi kor marka yani markasta maybanee muuqata in adana nagati lan bayle eh yani dad kun baylu dhaqaale joo bayle eh nololi oo bayle eh siyaasadi oo bayle eh taasa mayka tusaase in marka dambada jiritaanka baaba marka arantu mayba era lahaay mayba aan dhownaa tutsigii oo ruwanda walaay gabi camal yani gumaad oo gumaad markasta hana nagado iyo dadku marka saameynka weeladi siyaasad walgubad okay jiif sagaaley malaaq sagaaley erro korne maybaan baahanaa siyaasad oo tii labaatii dhowr sano ku bedeli lahay sababto eh dadka soomaalida oo una loolanka noola dhexeeya haanoo siyaasad ahaan yay waliba ahaa ee kiina dagaalama hayaan haanoona micnaha naf ahaanbaba guriba micnaha military ahaan marka wadis erro korne inagii muqdisho hegshe inisho culeysa ku kooyay inaga kismaayo hegshe siyaasad ahaan hal iniskaalooda badun siyaasadii soomaali weji kale hadan biyoy oo wejiyadii hordaan ka shaqeeyay halku baaway isbedel cusub isbahaysi cusub yani mas-uuliyad complaine inla hayna siyaasi inla hayna walaanwa khaldan walaanwa dadka yani dhibaatada alla kahay siyaasi iraan haddi aad hoggaankii eyi yani markas ada marka maynagadaasa qof ogta oo yani oo dhibaataysan dulmanka oo rafaadsan marka dadka soomaalida kale ee dadkiiyo intiyagan oo ku turjumaayaan oo leyn marna no yani magaalo korna walaan sakadiin yani lagma eragaase majeerteenia ku kooy puntland ku kooy soomaaliland kooy dhulkan nabadaanka dooyi yani adaga dhulkan deganaa jannaka noolada waysan yani burburkan lexdimeynaysan haddareeri ama lagu gudi bay lahay geeda soomaaliya dhan uma haysata yani maybo ma dhihi karta in dadku maalan kumaas yani maybo talada oo una yani unamayn baahna runtii marar badan ishana tala xoog lehan baahna ouna hataa hukumaara maana soomaalinimada yani haddi taaslan abuurna okay abduqaadir sagaaley hata tusaale ahaan markii aada fiirida maamulka kismaayin ku jara axmed madowe hogaamiyow iyona maamulkun baydhowo ku jara haddi oo isbaarooyinku maxamar iyonay iyo baydhowo dhatiyo yaala iyo kismaayin idhatun yaala man baahnaane in military ahaan iyonay siyaasad ahaan iyonay ujeedadiyo wada talladaan maadaama shacabka in badan gobolladaasi ay shacabkun ka abtirsada u digida marifla maamulka baydhowo marku fadaayo inuusa shacab shay badbaadiyo yani alarmi oo abuurow in dadkuna la xisaabtamo alarmi abuurow in dadku hajeensideen yani signaal ama calaamad muujiyaas in dadku yani ogolaadan walyaalaha markasada kasuu bio muhim way mayku maaramo waana runtii jidkaas yaanka fayl anka kheyr badan in ada lakoo birmo lakoo obsado yani oo la kheer ha lakun yani geeka soomaalinimo waa leero waljarm eh soomaalinimadii may ka bedelnay un macnaha dil in dhac in boob marka xukuum military jareen yani dhibaato badan kalsar diido afdiido geeka oo soomaalinimadii yani burburteena macnaha maybo un wili dhibaatadiya saameyn badan iyo weerdad marka una maybaan baahna dhulka in macnaha kacdoon siyaasiya kacdoon military eh okay su-aalo kale aana kuwarsada waliba ahaa hata gobolka baay waa la magacaabay gobernatore ama gudoomiye gobol aliyo wardheere cabdiramaan cali wardheere lan isla goradaan waaye lan eed iyo eed hal abuuran lahay in dadaal badanaayo waaye
haddii dhiniga faylo lagu fiiri cali wardheer magacaabistiis dhiniga kale ono hodhay fiiri doona dhiniga faylo hoo badan fiirida si aan argahayta cali wardheere shaqsi faylan wargobadiya ma jirinta bulsho faylan inuu sheeg haddii dadku usa la shaqeeyi doona ama dadku usmaana tiim kususuusuno iyo suusan fikirow isuusan ku goonta inuu istusaalo faylan magada maamulada kuwayi doona taasa macnaha markasta mayba sheena se in yacni una ka qiimayna laakiin shaqsiyad islan hal abuur eh oo multicultural eh ilbax eh soomaalinimada iyo yani wala bedelaa ninka gebida kor walbadan og xog badan hay wal akhris badan runtii maamul iyo faylahantiisna kasoo taasi hadduu usan helna dad usa ajiibo iyo haddii usan helna tiim faylan oo la shaqeeyo naftitiis maylay nagadey erbado biidha kirin laakiin shaqsiyan lan walbadan bedelo karo saasi aaminsanaa okay adwaada sagaaday midaykay minax cali wardheer isla gordaana lan hanuun damiir leh wadani eh ku dam qada wala wadanka ku socda iyona dib u dhac waayay hadal sheegay wadanka jirtay markii la magacaabay Lancaster foolshay isu dhagada ee lan Mareykan jar ilaa Yurub jar war ma ku sugaana la huwa koobi doona galan adag la koobi doona hasdul qaado yari iniga kale dadka barshay way leeyeen ee Sharif Hassan Sheikh Aadan iyo Cali Wardheere wali waa halqa fooda iska eeyin al ahli iyo gudoomiy ku hadal jar markum Sharif Hassan ha awoodis hata adkaysada hayo leeyeen dadka dhiniga xun wal argahay yoon ma erinahay tii yani gobentora gobolka bay muddo badan dad badan ha maray cali nasiday leeyeen roog isgaashan quraysi ee runtii ee walba gaddiisan oo inuu maamulkaas u soo badan yahay ama argahay sawirkan ee muuqdo meeta oo runtii in kalsooni hata arintaas dadka iyo qabaalan eta in oo cali walbadan bedelo kor in dad badan mujtamaac uu isdhex galo kor in dadka loo isku sileen geeyin marka dhinigaas yamay baan baahanahay in maarin lagu fikiro ama lan ka wala nagado la isu fahmo nafsiisina isla shaqay nafsiisina marar badan idaacado ku sheegi lan hadii isma bin is fahmaan oo in isla shaqay kor hadii tiim ad nagatan dib geelato marka siyaasadu adduunyada inuu ku baranimay bolanka markii meel laga caawo tiim ku isla shaqay isla kooyay isku caramoodiyan ka fulaada eedna ku yara marka ma aaminsana in uu erna ha iniga faylan wal ku fiirin maadaama dib badan nahaysado inuu lanka macnaha uu kanaga kontaariyo ama non kanagana maanan la oo maarna had gurjeeda marka inay mujtama ahaan u dhalna haddii ada aan meelo roogna dadka walaalkii roog oo ka fikir in soo dadku walaan qabada asxaabtu walaalna waana taageera isuu cadaalada lan ku baahan yahay mujtama ameero mujtama asadaadii oo masaakiin ee maan baahan yahay in lan masuule oo samatiyo marka inigaas inuu ku fiirino taas aan mujtamaan ila madan aan dardaarama lahayn dadka walaalnimada aan dardaarama lahayn adoo maasan kulli ayo war dheer hoobisano nafiirsadahay wali lanaha walbadan isbeddel cusub iyo lukaafadahay jidkii maamulka Sharif Hassan hay jidku gadisan ama maamuladii horaan lahaa arigaay maamulku gadisan iyo wajiga cusub iyo horgal cusub in lagu rajaynayo adiga gabagabadii yaa deerni wareysigaana ma inta baaqas guud ahaan shacabka koonfurta Soomaaliya gannool iyo madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo guud ahaan beesha caalamka oo arrimaha Soomaaliya hata in gaar ka fiiriyay qaabu kuna leeyahay jarna kan la tiro una nagano kan jidku ku yiri una nagano ka dhibaateysa una nagana kan oo ma aran social engagement badan oo mugun marka arantaas ana may badal daaramay haddii aan hayn isku hadal aan hayn hadalka muhiimkay in muhiimadiis meeta mujtamaac badbaado kor ilaa iyo dano jumbasa mujtamaac wal muqabsada kor ilaa hoggaan faylon gala mujtamaac badbaado ilaa iyo aragan in iyo dhibaateysa marka dadku oo durmada ka jar oo digiri mara flaagay soo boos deg ama koonfurta Soomaali deg yani may buwa markii sinfiir loo Soomaali kala hadda walbada ugu bangeeg Soomaali kala aad miyaa islan jidku furigi waayo dhibaato in haysta marka aad tumay baata in nafsi maal iyo lonkoro iyo dadnimo lonkoro in la hanaga hoggaan qasbi ah oo arutu samatibiyo oo complain in ka soo biyo ku hadalo adduunyada la deersiyo dadkan inuu jeefku kan dirimto ka jaran ku baan haddii kale sabaati kisina tahan internet may bani muuqate in dul kan leerno Soomaaliye degan walaal sheesh ma bicara marka taas may ba dhibaato nagadaas ee mujtamaac dan ku dhalaan dowladdu dalne wala si tal doona the land and the people yani ku inta dadan baahin waan xagan leen inuu meel ka noolan ilaahay ni abuuri marka ma in baahan dadna samati bi yani fikrad xaliin
in dadka danyas fogsadaan waana lan tuso inuuna dhibaataysanna yani hundurmadana lagu qaa taasi dabdaarme ka jiibsagaaray ahaa aad iyo aad yakee kamaanaga Cabdulqaadir Axmed oo lan ka soo jiibsagaaray oo ah afayaanka jaaliidda koonfurta Soomaaliya ee kanool wadanka Sweden oo barnaamijka telefishanka codka shacabka koonfur galbeed ee Soomaaliya toosay qadka telefoonka ee jiray jiibsagaaray kamaanaga wareysigaas financial support iyo ka hayd dhaqaalaysiinta taageeran soo waqtiin giriyaasan sidoo mujtamaan lay wadaagsiye dadkin sidii dhibaatooyinka jirada dadku deegi lahaayeen shaqo faylan ahayta financialka mahadnagaan walaal war isniin ku baahantii magarawa siyaasiyan tan kale may baan baahan hadii abooga heeyay hadibootadi ahaw kay dibkaas ka dhidi jugtaas aanu afartan jir haysto kumaga inay jugtaas ku dadbaad bundonga masuuliyadaas nasaarant walowalan durmiyana yamayn baahna sino sharaf ka noolada lahayn isir ilaahay nasi inuuna helno inuuna marnay luqsan ku baha an xabarnay bad ka siyaado kor ismaayilay bad ka siyaado kor isla sharaftaas ilaahay macnaha u sheegay ku xaqirna inuuna isbedelka suubina u neena ku turjumno ya taasa macalaya ya eedan rajaxe waana walbadan qabdana ilaahay karaalnaga jiifsagaaray adoo raale arintaasay dadka shacabka ayaan taala kulli waajibka guduuti oroon waajibaadka gudini insha Allah wali rajayn in waanada iyo talooyinka qaadan guud ahaan dadka ka fiirsaday meel ka sii roogan.